ciidamada ammaanka buuhadle ee gobolka cayn oo maalmahan waday howlgallo kala duwan ayaa gacanta ku soo qabtay maandooriyo aad u fara badan oo ay ku soo qabteen howlgalka. ciidamada oo soo bandhigay maandooriyaha ayaa sheegay in lagu dhex iibinayay qaybo ka mid ah magaalada ayna soo qabteen maandooriyaha iyagii gadayay. saraakiisha booliska qaybta buuhadle iyo gobolka cayn ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisa uu ahaa ka hortagidda khamriga iyo xashiishka oo meelo badan oo magaaladu ay sheegeen in laga soo gelinayay ayna sii socon doonaan howlgalka. qaybta buuhadle halkan waa saldhiggii biliiska xalay howlgal ciidanka biliisku sameeyey, waxaa lagu soo qabtay xashada hortiina taalla aad aragtaan oo muqmad dhakada lagaga gulay, oodka casaa dhakada lagaga gulay. halkaa idinka muuqda maxabuuska lagu soo qabtayna waa kan, waa 9 kiilo. boorsadaasi ku jiray qaanqaan subagaasaa lagu soo guray oo dhakada lagaga shubay. ninkii maxabuuska ahaana waa kan madaxa qarsanaya ee isleyaa lagu jiraa galgarani. cismaan baa la yidhaha ninkaa, wuxuu ka soo qaaday gaalkacyo halgeysuu ku waday xalay ahaa barkiibaa ciidanka biliisku howlgal laga war helo xaggaa telefoon iyo wax nalooga soo diro lahayn. gaarigaasaa soo dhuuntay, dabeedna howlgalkii ciidanku sameeyey baa lagu soo qabtay xalay ahaa barkii. waa 9 nasradal oo waxa weeye kala xidhan. joogan aad arkaysid buu ku soo riday muqumadaas oo ticii gabdhaha berga hore loo xiri jiray baa waxa weeye dhakada lagaga shuba. intaa qoorta ah ee aad taqaanida jooga ayuu muqumad ahay. sidaasaan waxa weeye ku soo qabannay gaarigii saacaddu markay ahayd adigu abaaro 1 baanu soo qabannay gaariga. halkanaan ku soo xaraynay rakaab baa saarna gaarigu gaalkacayuu ka yimid wuxuunu ku socday gaalka meesha leeda Hargeysa. kabacdi markii aan wixii aanu doonanay ka qabannay ee aanu ka hadlay ciddii wadateena aanu ogaanay wixii noo xaquuqoobeen waxaanu iska sii daynay dadkii maantada ahaa gaariga saaraa iyo darawalkii waday gaariga. Cismaan Cabdigiriye, Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.